يا مقعد الاهلي سومالي ما ملك سومالي الله ما ملك اسلم انا الله شقيني انا الله شقيني مد الله شقيني الله شقيني مد الله شقيني الله شقيني لعقنا انا كقادني لعقنا انا كقادني هور مرك اس اس سي هلغن كيدنا ان داعد واه هلغن كي اس اس سي ان كجري ان كجري دونا ما والله هيدا والله ما بالله هيدا بالله والله هيدا والله بسم الله الرحمن الرحيم ما انت وبشو لبات هاي بشي لحد هلكن وحانو كعدينينا dawladda hoose ee gobolka sool ee maamulka SSC khaatuma ka taliyo waxaanu ka cadeynayna rag iyaga odayaasha maanta la keenay ee cadeynta laga rabo inaan horta is cadeynay markii hore cadeyn xigaalkuna way istuhmaa tuhunkuna ma xuma dalka iyaga iyo dadka iyaga la noo dhaariyay maamulka SLM ee waqti badan dalka haystay ee laga saaray dadka xasuuqay ee laayay aad iyo aad baan uga xunahay waana xabad baan u dhaxaysa dagaal baan la gelinay qof kasoo ha ogaado kiidee nagu xisaabtamayeen inuu maanta calooshu naga sii daayo oo na arkade ila xaalada adduunka lana ka arkay dadka iyagaanu la midnahay dadka iyagaanu shaqaynayna dadka kale waxaan raacinayaa SSC oo aan ku darayaa Soomaaliland halkan ino soo fadhida halkaas ay ka cado weyna kaas ay leedahay waraan iska celinno waxaad moodaan inuu yara gaban ino gabashay inuu jirto halkaas ino fadhiya meel barnaamij soo istaagaa in iska celinno iska saarno hadda inaan iska saarin waxba ma inaan beerin wabillahi tawfiq iyo rafaalan ku darayaa wadanka meelaha ka dhalo u leeynaa leeyahay Soomaaliland iyo saqoola iyo rag uu ku jiraa nimankaas war waa dad tarhalna kuma oran karo wixii lagu yiraahdo waxbad ogaada ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga hadaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank.